السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعبد الناصر ديق oo idin la ciid mubaarak dhammaantiin ummadaha muslimiinta meel kasta oo aad joogtaan gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa gobol kasta iyo degmo kasta iyo magaalo kasta oo aad ku nooshihiin waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak ciideeda ku gaadha ama Allah inagu wada gaadhsiiyo cimri dherer iyo caafimaad qab ayaan ilaahay inooga baryayaa waxaan halkan marka ugu horeysa inta aanan barnaamijkayga bilaabin cudurdaarkaygu waxa weeye bishii Ramadaan waan idinka maqnaa sababtaan idinka maqnaana nin ragina waa garanayaa doqonna loo sheegi maayo waayo sidaad ogtihiin bisha Ramadaan waa bil cibaado bil hadal iyo hawlo kale la wada toona maaha sidaas daraadeed baan bishii Ramadaan idinka maqnaa alxamdulillah waxaynu ku jirnaa maanta maalintii labaad ee ciidul fidriga ilaahay waxaan inooga baryayaa dhammaanteen yar iyo weyn rag iyo dumar dhalinyaro iyo waayeel in uu ciideeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab intaas kadib soo dhawaada baan idin leeyahay dhammaantiin waxaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa afka Soomaaliga insha Allahu tacaala bal maanta waxaan idin soo baray baan filayaa muddadii aynu wada soconnay ama aad igu taxnaydeen waxaan idin soo baray ilaa 156 maahmaahood oo saddexley ah ama tiraley ah aan idhaahdo maanta waxaan idin bilaabi doonaa in aan bedelo maahmaahihii saddexleyda ahaa si aad wax uga barataan maahmaahaha labaleyda ah bal maanta waxaynu bilaabi doonaa maahmaahaha qaybtooda iyagana la yidhaahdo maahmaahyo labaley ah waayo sidii aynu horeba uga warranay in badan ama aynu in badan ka sheekaynay maahmaahyuhu ama maahmaahdu waxa ay u qaybsantaa qaybo fara badan waxay leedahay maahmaahdu kowley maahmaah hal wax oo keliya tilmaanta tusaale yaroo fudud haddii aan bixiyo hal libaax arkaysaa ma godlato hal libaax arkaysaa ma godlato maahmaahdaasi waa kowley waa maahmaah tilmaamaysa hal macne iyo hal dhacdo oo keliya waxaa jira maahmaaho tilmaamaya laba wax labaley ayaa la odhanayaa maahmaahdaasna waxa aynu soo barannay saddexley maahmaah saddex dhudood ama saddex qaybooda afarley maahmaah afarleya shanley lixley ilaa 15 ley bay socdaan bal markaa maahmaahaha labaleyda ah ayaa aynu maanta isku dayi doonaa bal in aynu wax ka fahanno oo aynu wax ka baranno maadaama aynu soo barannay ama aynu soo fahannay ama aynu dhagaysanayba aan idhaahdee maahmaahyo badan oo saddexley ah ma jiraan maahmaahyo labaleeyihi haa way jiraan maahmaahyo fara badan oo labaley ah baa jira dhammaantiin soo dhawaada baan idin leeyahay insha Allahu tacaala maahmaahda koobaad ee labaleyda ahi waxay leedahay laba Allah kugu jeclaada labana aadamaha kugu jeclaada labo Allah kugu jeclaada laba aadamaha kugu jeclaada laba asxaabtaada kugu jeclaata waa fara badan yihiin bal aynu labadaa aynu ku wadno laba ilaahay baa kugu jeclaada oo ilaahay wuxuu kugu jeclaadaa cabsidiisa iyo cibaadadiisa inaad ilaahay ka cabsato oo mar walba qalbigaaga uu ku jiro oo aad cibaadadii uu kugu waajibiyeyna gudato waa laba qodob oo uu rabbi kugu jeclaanayo lab iyo dhadig qofkii la yimaadaba laba ilaahay baa kugu jeclaada cabsidiisa iyo cibaadadiisa rabbi waa uu ku jeclaadaa aadamaha labadaa ilaahay ayaa kugu jeclaada waayahay waxa kaloo yidhaahdaan Soomaalidu maahmaahda labaad laba way ku hor socotaa labana way ku daba socotaa labana way ku hareera socdaan laba way ku hor socotaa labana way ku daba socotaa labana way ku hareera socdaan
laba way ku hor socotaayo hame iyo hunguri baa ku hor socda. hamo bini aadamka ilaahay abuuray mar walba waxbuu ka fikirayaa, wuxuu ka fikirayaa sidii uu noloshiisa horumar uga gaadhi lahaa, waxa uu ka fikirayaa sidii uu mustaqbalkiisa u dhisi lahaa. hami buu ku jiraa har iyo habeen, wuxuu ku dadaalayaa mar walba oo uu waqti siinayaa sidii uu hamigiisaasi uu u rumayn lahaa, ee uu u gaadhi lahaa yoolkiisa iyo hadafka uu leeyahay ee nolosha. markaa laba way ku hor socdaan baa la yidhiyo hami wuu ku hor socdaa. labaa ku hor socda, labana way ku hareer socdaan. waayahay labada ku hor socdaa waxaynu nidhi hamigu wuu ku hor socdaa, saasuu kuu hor socdaa. mar walba waxbaa kuu sawiran, mar walba waxa kuu sawiran waxaa qabo, mar walba waxa kuu sawiran shaqadaa samee, ganacsigaa ka shaqee, businesskaas start, hawshaa bilow. hungurina waa uu ku hor socdaa. hamo iyo hunguri. hunguriguna waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa hunguri wax ka weyn la mariyaa waa uu dilaacaaye. yacni qofku inuu wax kasta oo wanaagsan naftiisa la jecel yahay oo uu isagu hungureynayo. gabadh qurux badan hadduu arko hunguri baa ka gelayo, wuxuu odhanayaa tani adig kugu wanaagsanayd. guri qurux badan hadduu arko wuxuu odhanayaa adigana gurigaasoo kalea kugu wanaagsanaa. laakiin waa inaad tidhaahdaa ka ilaahay siiye ilaahow isaga u barakee, anigana kaasoo kale isii. haddii aad wixii jamato waa inaad tidhaahdaa ilaahow qofka aad siisay nimcadaana u barakee, anigana ilaahow kaasoo kale isii. markaa hamo iyo hunguri labadaasi way ku hor socdaan. mahmahdaasi waa labelay. labaa ku hor socda, hame iyo hunguri ayaa ku hor socda. labana waa ay ku daba socdaan baa layidhi. labana waa ay ku daba socdaan, kaama hadhaan, mar walba way kugu daba naban yihiin, kaama daalaan. waa labadee labadaasina waa gabow iyo geeri. waa gabow iyo geeri. haddii gabow ku daayo baa la yidhi oo uu gabowgu kugu soo degdegi waayo, geeri baan ku dayne. waad ogtihiin kullu nafsin daa'iqatulmowt. naf kastoo ilaahay abuurtay maalin maalmaha ka mida ayuunbay dhadhaminaysaa geerida. markaa waxa la yidhi labaa ku daba socda. waxa ku daba socda gabow. marka qofka da'diisu ay sii korodhaba, sannad kasta oo kuu kordhaa waxaad u sii dhowaatay qabrigii, waxaad u sii dhowaatay xabaashii, waxaad u sii dhowaatay aakhiro. waa in aad camalkaagii hore beddeshaa oo aad camalsan oo suuban aad ku beddeshaa si aad uga qayb gasho tartanka iyo maxaanku idhaahdaaye imtixaanka aakhiro la inaga qaadi doono, si aad uga mid noqoto kuwa ku guulaystay ee ku faa'ida. ilaahay dhammaanteen haynaga wada dhigee ee shahaadadooda midigta looga dhiibo, shahaado qurux badan oo aan madmadow iyo waxba toona lahayn oo uu ku farxo. waa inaad waxyaabo fara badan waa inaynu bedelaa dhammaanteen. waayahay marka mar wal oo uu sannad kuu kordhaba waxa weeye hawshii aakhiro waynu kusii dhowaanaynaa, godkaynu kusii dhowaanaynaa, qabrigaynu kusii dhowaanaynaa, adduunyaan kasii boqoolaynaa, aakhiraanu sii boqoolaynaa. sidaa daraaddeed waa in aynu usii shaqaysanaa oo aynu sii tabcannaa, oo sida qofku adduunyada uu uga fakarayo aynu aakhiradeenana uga fakarnaa. waayahay labada ku daba socdaa waa gabow iyo geeri. waad wada ogtihiin dhammaantiin, qof kasta oo muslimi waxa uu ka dharagsan yahay geeridu inay tahay lama huraan. maalin ay waxaynaan garanaynin qof garanaya oo og maalinta uu dhimanaya ma jiro. laakiin waxaynu aaminsannahay in maalin maalmaha ka mida, kolkay doontaba ha ahaatee, ay ajashaadu iman doonto oo aynu noqon doonno ree aakhirood. allah inoo sakree. waayahay labana way ku hareer socdaan baa layidhi. halkaasi waa 4 baynu ku marnay. laba ku hor socda iyo laba ku daba socda. hame iyo hunguri waa ku hor socdaan, gabow iyo geerina waa ku daba socdaan.
labana hareerahay kaa socdaanoo labana hareeraha ayay kaa socdaanoo way kugu dhinacyo jiraanoo baallahay kaaga jiraanoo kaa gelbinayaan labadaasina talo waa labadee waa faa'iide iyo khasaaro waa dhib iyo dheef waa dhib iyo dheef iyaguna waa ku hareera socdaan bini aadamku mar dhib buu la kulmaa marna dheef buu la kulmaa dhibtaa ku soo horraysa qof dheeftuna way u dambaysaa qofna dheeftaa ku soo horraysa dhibtuna waa u dambaysaa qofna ilaahay labadaba waa ka dhaafaayo ama dhib buu ku dhammaystaaba ama dheef baabuu ku dhammaystaaba markaa waxa weeye waxaynu inagu gacanta ku hayno oo aynu awooddeeda leenahay oo aynu ka talin karno oo aynu go-aan ka gaadhi karno ma aha haba yaraatee laba ku hor socda laba ku daba socda iyo laba ku hareera socda hame iyo hunguri baa ku hor socda gabow iyo geeri baa ku daba socda dhib iyo dheefina waa ay ku hareera socdaan faa'iide iyo khasaarana waa la odhan karaayo qofku marna wuu faa'iidaa marna wuu khasaaraa mar wuu macaashaa marna waxa weeye waa khasaaraa labadaasina way ku hareera socdaan oo waxa weeye haddii aad matalan ganacsi ku jirto tusaale ahaan ama waad khasaari ama waad faa'idi marna waad macaashi marna waad khasaari waaba lagama maarmaan haddaad ganacsi ku jirto inaad la kulanto mararka qaarkood khasaare mararka qaarkoodna aad la kulanto macaash adduunyadu waa sidaasoo kale aakhira sida loogu shaqaysanayaana waa sidaasoo kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan dambe oo xiisale ayaan idin leeyahay dhammaantiin